Davo dia ku soo dhawaaqay calanka media fadlan hadii aan ugu cusub taaso subscribe saaro kan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud oo burbur ku dhaw kadib markii rag culculus oo xildhibaano iyo sanad darro ah iska casileen isla markaasina loo malaynayo inay filla Soomaaliya ama nabad iyo nolol la wareegtay si kastaba ha ahaatee shalay ayay ahayd markii laba xubnood oo ka mid ah iska casileen xisbiyada Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif markaasina la soo bandhigay xildhibaan kale oo iska casilay xisbiga UDP ee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa mansoob baxay waxaa maanta duhurnimadii mar kale iscasilay xubno ka tirsan xisbiga UDP ee Xasan Sheikh Maxamuud hogaamiyaha ka xisbiga aqlabiyadda leh aadna u xooggan ee kasoo horjeeda filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xildhibaankani ayaa maanta soo saaray sida tan guddoomiyaha xisbiga UDP ujeedo iscasilaad anigoo ah senator Muxyiddiin Sheikh Cali Jaamac waxaan si xushmad iyo qadarin leh ku wargelinayaa madaxda iyo xubnaha kale ee xisbiga in laga bilaabo maanta oo ay taariikhda ku asteysan tahay 3/6/2020 in aan iska casilay xubnimadii xisbiga UDP ayuu yiri waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxa iyo xubnaha xisbiga wada shaqayntii ay ii muujiyeen intii aan xisbiga ka mid ahaa ayuu yiri islamarkaasina soo saxiixay asigoo arrintaasi waraaqad soo saaray si kastaba ahaatee dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin waxaa hoos ka jafaya ama hoos qalqaala ka wada maadaama dowladda filla Soomaaliya ay iminka bilaabayso ololaheedii ugu weynaay isla markaasina ay dhisi rabto xisbi aad u weyn oo halkaasi ay doonaysa in doorashada soo socotay halkaas ku guuleystaan senator Muxyiddiin Sheikh Cali Jaamac ayaa waxa uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay xisbiga UDP oo ka ahaa sidoo kale waxaa isna xubinnimadii iska casilay senator Cabdirasaaq Axmed Cali oo xisbigiisa ka mid ahaa waa laba senator ayaa iscasishay halkii shalay laba xildhibaan ay iscasileen si kastaba ha ahaatee xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa mid uu noqonaya tusbax gooy oo kale ilaa lagu kulsoon yahay ayaa sheegaya in casilaadani ay ka dambeysay maadaama ay guddigii dhowaan la magacaabay ee xuquuqdii gobollada waqooyi waayeen sida awgeedna hadii ay hadli lahaayeen mucaaradnimadooda loo arki lahaa ayaa layidhi xalay waxaa iscasilay xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil iyo xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo labaduba ahaa himilo qaran iyo UDP iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif dhammaantoodna kasoo jeeda gobollada waqooyi ilaa hadda ma jirto war kasoo baxay Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo kaga hadlaya xubnahaasi iskaga tagay xisbiyadooda aadka u weyn isla markaasina gebi ahaanba gobollada waqooyi ay ka tirsanaayeen labaduba si kastaba ha ahaatee waxaa loo aaneynayaa in filla Soomaaliya ay hoos maaragtay ka wadaan jafitaankii ugu dambeeyey maadaama ay soo wadaan xisbiga ugu weynaay qaranka Soomaaliya isla markaasina doorashada la filaya inay gebi ahaantoodba ay la wareegaan dhinaca kale dilal goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin kasoo baxaya ayaa kaga imaanaya magaalada Muqdisho kooxa bistoolada ku hubeysan ayaa saaka agagaarka isgoyska Afis Control afgooyay magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasina amni ahaan u joogay goobjoogayaal ku sugan goobta uu dilka ka dhacay ayaa ku waramaya in labada askari la toogtay xilli ay ku howlanaayeen canshuur ururinta waxaana askartaasi gaadmo ku dilay rag bistoolada ku hubeysnaa islamarkaasina goobta ka baxsaday ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa soo gaaray goobta uu dilka uu ka dhacay waxaana ayna ciidamadaasi ku guul daraysteen in ay soo qabtaan dableydii dilka geysatay oo goobta isaga si degdega u baxday islamarkaasina gabindi ahaanba ka carartay magaalada Muqdisho ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca dilal gaadmo ah oo loo geysto ciidamada dowladda waxaana inta badan mas-uuliyadda dilalkaasi sheegta ururka Al-Shabaab islamarkaasina barahooda gaarka ah ee websaydada kusoo qoro si kastaba ahaatee maaha markii ugu horreysay oo rag sidaas oo kale la dilay aan laga baxsado islamarkaasina xilli kasta markii ay ragga bistooladaha wataan wax dilaan goobta ayay wax iskaga baxsadaan mootada labada lug leh islamarkaasina aad ku cararka badan ee meel kasta ka bixaysa ayagoo kadibna indhaha sii duubto kana baxa meel alla meesha ugu horreyso waxaa kale Soomaaliya iyo Bankiga Horumarinta Afrika oo kala saxiixday heshiis taariikh ah islamarkaasina lasoo bandhigay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Bayle iyo madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika Khaalid Shariif oo kala saxiixday heshiis caafinta deynta bankiga uu ku leeyahay Soomaaliya
heshiiskan oo ka dhacay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast waxa uu daba joogaa go'aankii guddiga sare ee maamulka bankiga ay gaareen 26-kii bishii la soo dhaafay ee Febraayo, waxaana Soomaaliya looga cafiyey $122 million Mareykanka. Wasiirka maaliyadda ayaa saxiixay kadib yiri, waa maalin kale oo taariikh ah isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ay ku faani karaan. Waxaana saxiixnay oo yiri heshiiskii dayn-cafinta qaybta bankiga horumarinta Afrika ee marka lasoo gaabay loo yaqaano AFDB ayaa yiri, tilaabo kasta oo guul ah oo aan gaarnay waxaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ah ee naga garab istaaga, ayuu yiri. Dadaalka dowladda Soomaaliya waa uu sii soconayaa inta isku filnaasho aan ka gaarayno, ayuu yiri. Sidaasi waxaa yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Master Bayle. Bankiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in heshiiskani ay ku taageerayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhiirigelinta dib u habeynta hay'adaha maaliyadda oo ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo, ayaa yiri. Si kastaba ahaatee, dad badan ayaa soo dhaweeyey dadka dowladda taageersan ama qof kasta oo Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey in iminka dalka laga cafinayo deymahaasi. Dhinaca kale, Sacuudiga oo laga helay qofkii ugu horreeyey ee qaaday cudurka coronaviruska ee halista badan, wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus laga helay muwaadin Sacuudi ah. Sacuudiga ayaa sheegay in ninkani uu kasoo laabtay safar uu ku tagay dalka Iiraan oo cudurkani uu si weyn ugu faafay isagoo soo maray dalka Baxrayn, ayaa layidhi. Ninkani ayaa la sheegay in markii la ogaaday inuu qabo viruskaasi waxaa la dhigay isbitaalka lagu karantiilayay, waxaana la siinayaa daryeelka caafimaad ee lagama maarmaanka ah iyadoo loo raacayo habraacyada loogu talagalay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in dadweynaha in mas-uuliyiinta ay hadda baarayaan qof kasta oo xiriir la sameeyey qofka kale ee la karantiilay si loo hubiyo inay cudurka qaadeen, ayaa yidhi. Afhayeenka u hadlay wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada ay si buuxda ugu diyaar garowday cudurkani, isla markaasina ay diyaarisay 25 isbitaal iyo 8,000 oo sariirood si ay wax ugu qabtaan kiiskani cudurka haddiiba uu ku faafo dalkooda, ayaa yidhi. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday Khamiistii inay si kumeel gaar ah u joojisay fiisaha cumrada iyo dalxiiska ee dalkaasi ilaa hadda lagu arkay cudurkani, waxaana ka mid ahi waddamada Afghanistan, Azerbaijan, China, Hong Kong, Indonesia, Iran, Italiya, Japan, Kazakhstan, Macau, Malaysia, Pakistan, Philippines, Singapore, South Korea, Syria, Taiwan, Thailand, Uzbekistan, Vietnam, Yemen iyo dalka Soomaaliya oo aan weli lagu arkin cudurkani. Dad badan ayaa la yaabay sababta ay Sacuudiga ugu dareen liiska dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxay isleeyihiin Soomaali badan oo qurbaha joogta ayaa jirta, isla markaasina macquul ay tahay inay soo aadaan Sacuudiga, sidaasina ayay Soomaaliya ugu dareen. Halkaaniga daawanaysa waa Cali Sidi Media, fadlan la joog. Sidoo kale, haddii aan isla cudurkaasi sii wadno, Soomaaliya iyo cudurka coronaviruska halis qarsoon, warbixin xasaasi ayaa la soo dayay, isla markaasina loo baahan yahay qof kasta inay isla markaasi ogaato. Cudurkani caabuqa coronaviruska ee ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka China ayaa isu rugay cudur caalami ah oo qaram oo waxa yiri oo qaaradaha tallaabay, isla markaasina kaf ku faafay wadamo badan oo caalamka ka mid ahay sida dalka Iiraan, Japan, Kuwait, Masar, Mareykanka, Talyaaniga, Jarmalka, Imaaraadka, Ciraaq, kuwo kale badan. Dalalka aan xiriirka safar ee ugu badan la leeyahay ee soo gaaray waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka oo ay Soomaali badan ku nool yihiin, dalka Qatar qaaradda Afrika wuxuu soo gaaray, Morocco sidoo kale Nigeria oo ciidamo ka tirsan Amison Police ay dalka Soomaaliya ka joogaan. Dalka China oo ah dalka labaad ee ugu horreeya tiknoolajiyada iyo cilmiga dhaqaalaha lehna nidaamka caafimaad oo horumarsan ayaa ku guul daraystay inuu xakameeyo cudurkani halista badan, wuxuuna ilaa hadda ka gaaftay dalka Shiinaha in ka badan 2,912 ruux, wuxuuna asiibay ilaa iyo 80,000 oo ruux. Guud ahaan dunida wuxuu ku dhacay 89,252 ruux, waxaana geeriyootay 3,053 ayaalidi. Dalal badan oo dunida ah ayaa dadkooda u badan arday dalkaasi wax ka barta, gaar ahaan magaalada Wuhan oo soo dad gaaraysa
dal waxa la yidhi dad gureeyay dalkooda hooyo isla markaasina ku xareeyay xeryo karantii ah oo lagu karantiilayo looga hortagayo in cudurkani ku faafin muwaadiniinta kale iyo qoysaskooda haddii ay magaalada gudaha u galaan ayaa layidhi si kastaba ahaatee cudurkani ayaa iminka la xakameynayaa isla markaasina qof kastoo soomaali ah la doonayo in halkaasi uu wax walba ka ogaado maxaa loo baahan yahay haddaba inaad ogaatid muwaadinkana daawanaya calan sida media haddaba qodobadani raac si dadweynaha soomaaliyeed ay mas-uuliyadooda u dhaarteen madaxda dowladda federaalka soomaali loo badbaadiyo waxaana lagama maarmaan ah ayaa layidhi haddii aan ku bilaabno qodobka koowaad in la helo qalab dhammaystiran oo xaqiijin kara jiritaanka cudurka iyo jiritaanka la-aantiisa iyo dadkii ku shaqayn lahaa oo tababar ka hortaga cudurkaasi lehna ammaano iyo dhaqan wanaagsan wadaniyadoodana la hubo ayaa layidhi waa b in la sameeyo xarumo karanti lagu hayo dadka loogu shakiyo cudurka ee ka yimaada dalka uu cudurka ka jiro ama kuwa qandhadoodu sarreyso ee loogu shakisan yahay cudurkaasi ayaa layidhi gebi ahaanba la joojiyo soo gelinta dadka china tegaya muddo 3 bilood ah kahor ama soo maray sidoo kale in waxaa layidhi dadka ka imaada dalalka cudurka gaaray in lagu hayo xarumo karantiil ah dadka aysan gelinne karin kuwa ku jirana kasoo bixi karin ayaa layidhi haddaba si kastaba ahaatee maxaa loogu baahanyaha shacabka maxaa la gudboon sida tani sida ay dhakhaatiirta ku tala bixiyeen waa in qof kasta uu caafimaadkiisa xil iska saaro isagoo raacaya tallaabooyinkani soo socdo kow soo iibso gacmo dhaqe ama gacmo dhaqe jeermiska dilaaga ah tusaale ahaan leaf boy iyo wixii lamid ah ma ahan kuwo qaali ah oo dhaq gacmahaaga mar kasta oo aad wax cunayso ama caruurta siinayso ama aad cunto karinayso marka aad riixayso caaga sare ee soo daadiya dareeraha ha ku daataban gacantaada ee iska xiji tiish qalalan oo aan qof kale isticmaali karin iskana tuur markaasi ayaa layidhi labo yarey taabashada sanka afka kaga afkaaga iyo kuwa dadka kaleba sidoo kale yarey isku imaatinka islamarkaasina meelaha lagu imaanaya dadka badan yarey saddex caruurtaada ku adkay inay gacmaha ku dhaqaan jeermis dilaha mar kasta oo ay wax cunayaan sidoo kalena ku amar in ay yareeyaan taabashada sanka iyo afka afkooda iyo kuwa dadka kaleba ayaa layidhi si kastaba ahaatee cudurkani ayaa aad u faafay islamarkaasina wadamadii adduunka ku faafay haddaba muwaadin soomaaliyeed iska jira haddii aad qurbaha joogtid iyo wadamadaasi aan soo sheegnay haddii aad ka mid tahay si weyn u foojignaaw maadaama uu cudurkani qof kasta ku faafi karo fadlanala joogtid